kusoo dhawaada channelka Xukmaal Media ee koo intana waxaan wadaydi sheegin dhamaantii waxaan ka mahadcelinaynaa sadno garab istaagteen everything we did masha Allah thank you so much guys adag ma santihiin ee maanta reaction aan sameynaynaa horta weligeen reaction ma aan sameynin laakiin maanta reaction isku dayaynaa ataa ka dhana soo qasbay oo jeedin Ridwaan waa kan labadooda soo qasbay kaalayaan dhahay ee reaction aan sameynaynaa wiilasha walaaladeeda wiil kamida Abdullahi magaca kale bahay ankan miyaa waxa Abdullahi Abdullahi akanu yes horta aniga abaayday sumayntan isoo qasbin waxaan leeyahay okay reaction ka ay ugu qasbays inaad daawada jirta markaas waxaan arkay ninkan inuu yahay wiil yar oo da'yar oo walaalkeena oo la yimid xirfad ka duwan xirfadii Soomaaliga lagu yaqaanay channelada lahaa mid kale inuu very creative yahayna markaan xaqiiqsaday ay waxaan you know what uu qalma inaan soo fariisano oo aan ka sameyno marka Abdullahi Akanu wuu salaamayna waxaan kulanaa dadaal wacan hadana waxaan oo ku faraxsan hadana waxaan gudagalayna video annaga afka lagu hadlay ma fahmayno laakiin si aad video gaan daawano waan fahmayna English subtitle nu wata yes marka meesha waxa ka socda nala daawada laakiin ka meesha kan kaarkay bidaar buu leeyahay ha turkina wuu joogaan iyo waxa ku dhacday say ku dhacday isoo sameystay wana oo ninka cad wiilkeena malaan bidaar wiilka kala aan turkish qala okay faana turki okay ready to turki bidaar dalka inuu u dhashay malaanaysa soo afka u dadobayna Soomaaliga dhan buu leeyahay malaanaysa insaan laarda weli bi sheelar leey karshna shinda izin bariyolar ma diye baka jaas insha Allah izin bar ma singlar hadi video aga jalan assalamu alaykum kardash games tamam Kardeşim, senden tek bir ricam var, tamam mı? Anneme, yani sabahtan beri arıyordum, ona ulaşamıyorum, tamam mı? Bana çok sevdiğimi söyler misin lütfen? Söylerim. Söylerim. Ne yapıyorsun kardeş? Geldim ya, gel. Gidelim ya. Bismillah ubu. Sahip kahve sürü şu, telefon kapatma. Warka Turkisha? Maya, waxaa umalana telefonka muu rabin. Maya, sumaya suug. Anigu dadkaas soo arkay. Waa dad aad u xanaaq badan. Ma fahantay? Waxa waaye ninkan ma wuxuu shiri telefonka badbaadi. Mise qofka badbaadi waa fahmi lacala. Ilaa turkaan naxariista booyi. Anigu qoraalka saa warkiinay, qoraalka waxa waaye. Telefonka inuu rabi hooyadiinu ka wacdo maanta dhan telefonka qaban lahayd. Hadaan saxsanay hadii kale waxa. markii markii saaxiibka wuxuu yiri balaayadan isturaysa taleefka ayuu isla tuuriye bal qaba asaga gelin xariis leey sawaragno ha sawarno ayaa balahay ma taleefka ma soo qofka isna naxariis runi taa buu isku hala astura waay yaa sun kardeş galdu ya gal naafiyorsun ya Ne yapıyorsun? Daha gençsin. Ne yapıyorsun ya? Bu hayat zor ya. Yaşamak istemiyorum kardeşim. Allah Allah. İyi kabul, iyi kabul. Ne yapıyorsun ya? Allah Allah. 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 والله انا اريد وان كير جلبها لو كدغن لها بسم الله نف باغو ايسي وانت انا عاوني والله والله فريستي وهذا قف دباتي سلمات اوسين واحد كشكي ورك قلتين لو هذا كان بحن بدل هذا اخر ماشي بقرن نولشن وي ادق تهي انا نولادو مربو لايف از هارد اي دونت وان يا لكن دي سو كرييتيف ذيس جايز كرييتيف فيري كرييتيف ادق تاس مسان ما اويدين ميا ادق انت قول نولش ادق اوكي وي غانا بيجن Let's fear in it. Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın? Lütfen ya, dur. Yaşamak istiyorum. Allah hayat zor yani. Kardeşim. Ya, hayat zor. Lütfen hayat zor kardeşim ya. Ne olur da ya. Ne diyorsun sen? Lütfen. Sakin ol. Sakin ol.
Ailesini nerede? Ailem yurt dışında. Ben her şeyi bırak, yaşamak istemiyorum. Yaşamak istemiyorum. Hayatım, dertlerim var. Dertlerim var. Lütfen. Lütfen bırak. Ne derdesi var? Ne var? Hayat zor kardeşim. Gerçekten yaşamak istemiyorum. Bırak, lütfen bırak. Musica ma cavolo vuoi dire che Titanic va alla sare musica Titanic flick Titanic la dava una bismillah ora un guam ulse maya oh my god mashallah abdullah kan wax kala kulli dadka ninka oo yiwa somali kan kala arab somali arab ma waa turkish waa turkish very nice guy kulli dadka somalida ee youtubeada leh ani 100% waxaan ku dhigi kara waad ka duwan tahay boqolkiiba boqol waxaaga dadkii maraykan u dhashay way fahmi karaan dadkii soomaali u dhashay way fahmi karaan dadkii turkish tii way fahmi karaan turu hayab yab yab feri af ingiriiski baa qoraa soomaaliga baa qoraa british alles ka tuura meeshan bismillah laakiin waa yaab mid ka rafaad bus ka soo dhigay tv bus soo bilbil nin daran yahay isla tacaamul isku soo dhigay duufaan waxa la kacay iska dhigay yes we need more people like you guys anaga fiidiyogana dhameystan xaq u malin hadda kooran hadalkaas maqlay channelkiis fiidiyogan ka soo dhawda dhameystirta and toos uga soo daawada and I hope you guys are subscribed this halmad kala nooshid halmad anu waan ku heystaa hadana sidaa wadaro walaal la sidaa wadaro horta fiidiyo gana dhameysan xaqiisa maliyin ma halmar bidaart ma halmar bidaart wax gacanta ka saara madaw yahay tabo meesha bidaarti wada maatay aktiirkayga hana qasbin walaal aan sidaa wadaro sumayo wax yar iska daawnaa ana hada waxaan ma mooda daawnaa horta ma ogtiin inaga ma daawnaa mooda inaga gaar aan daawanayna inta kala ma sidaa wadato Çekmeyeceğim kararı. Dinliyorum kardeşim. Abi aileme ulaşmaya çalışıyorum, ulaşamıyorum. Anneme de ulaşamıyorum, tamam mı abi? Tek bir ricam var. Ona çok sevdiğimi söylemenizi istiyorum abi. Tamam abi, çok teşekkür ederim. Kardeşim yap diyorum. Lütfen abi, hayat zor, yaşamak istemiyorum. Lütfen beni yapmıyorsun. Güzel kardeşim. Olmaz ki böyle. Neden anlamak istiyorsun? Sıkıntı ne? Çok derdim var kardeşim. Tamam anlaşıyoruz, görüşürüz. 5 dakika gel. Olmaz ki ama böyle adayınca atlayınca. ölünce bitiyor mu sorunlar? Öyle sanıyorum abi. Lütfen bırak. Lütfen bırak abi, bırak. Ölünce sorunlar bitecek mi? Gelsene köşeye, konuşalım 5 dakika. 5 dakika konuşalım. Bayağı bir dertlerim var abi. Hiç tamam anlatırız, sen anlatırsın, ben dinlerim. Çözebileceğimiz şeyleri çözeriz. muqaal badan ayuu leeyahay walaalkeen maadaama ki hore lagu bargooyay insha Allah kan waxaan isku dayayna inaan wax ka bogano muqaaladu aad ba badan yihiin video kala ka daran insha Allah guys kanana la daawada wax kala idin ku daraya qofka markuu talent yahay oo anagu walaalkeen yahay oo Soomaali yahay macnaha insha Allah isku dayayna inaan taageerno aan push gareyno aan moral siino creativity is something big marka aan isku taageerno because qofka creativity ga leh waxyaalo badan buu ku soo kordhin karaa shacabkeena iyo bulshadeena intaba yeb kanana la daawado horta aniga wiilkan ma hadda koor markin balakin I'm interested in it too so I hope you guys like it oo saal istala shacla soo bilaaw la saaye bilaaw la saaye شال بنو يديني يا شو هاي كثير موسيقى يرى والله بارك ذاك القول اللي حتى موسيقى شنو قاعد كريتيفيتي كان كان لي كريتيفيتي كان لي انك متها والله كوس وتو دورنا يو يا وها او سمينايو ويس وطان مركا ما يدي شيغنا بمركا موقال كارتين في مثل وذاكي سي Abi görmeyin geldiğim de görmüyorum kusura bakma. Tamam kardeşim bunu yere vur. Niye benim üstüne vuruyorsun ya? Neredesin sen? Ne yapıyorsun ya? Yatıyordum burada. Ya kanka kardeşim ben görmeyin geldiğim de görmüyorum. Hiçbir şey kusura bakmayın. Tamam kardeşim. Do you guys feel like you know hanaqi hurdudu kaciye? Yeah. Bile aadal mid ahayn oo dafaaru ka dul tagay. Eyga xunka. Waa hanaqi. Idea marka laakiisa indol ka wajiraayo. Very creative, I like it. Yeah. أصير كسومي حتى. مدة كان قف كان قف يجحنا شيء وي والله. ها قف بحط حلو نك دولا يا. مرمى
Sana ne kardeşim, sen baksana dalgana ya. Nin kale u jawaabaya nin kale wuxuu leeyahay bil aadan ma tiid miya ninka waa in dhoole ka leexo adigu maxaa ka galu leeyahay maadaa kula hadlaya marka kii hore oo markuu buundada iska turay carab buu ahaa oo maleenaya kan waa turkidi la yiraahdo wallahi bil aadan ma dambi miyo mojan ma miyo nojan buunga dukuma marayna ya bal kishay gaadama karishma muriya dadku u gufin karna waa turki u dagaalamay waa وبالآذن كدد حون أي دد في عمبا إلا قاهر إذا ما سمين علوقان وهنونية عادي إلهي وحنونية هذا موجود تاع منه وكعلنية منه هذا التركي دي بقى حلاق إلا صومالي بقى نهاي ديقي بقى قلي يا حلاق مدكلا تركيا زوب ومرد ماش إلا زوي إلا قرال الله وحانا ضو هيسو تذكو قرية حانا ضو والله أنا أبو قادس أنا أبو قادس أنا أبو إلهي صومالي بقى لكعلنية ما تشوف Yapın hareketlere bak, yakışıyor muyum? Gel nereye gideceksin sadece? Hadi koy gitmek istiyorum abi. Tamam gel, gel ben sana yardımcı olayım. Çırra, çırra. gacantu qabtay wad farxaysa waxa sameeyay qof sameeyay waan xana qabo yiri saaxiibo xasid waaye amoola ayaa tahay in lagu caawiyaad mudan tahay gacantu qabtay no gacantu maxaa la yahay saasan la yahay la amirka intu qabtay oo kale way yiri ha saasan la yahay ha saasan la yahay moolaar saashay kale war isbaal gal wallahi saashay ma wallahi horta أنا هرت بلادك الهام والسمن من نبح وين دوا سك قلفيني هرت هرت لها قرآن كشيء قا بحلي بلادك كان من الدوبة دوبة اللي يقول السمين مو من نبح حلي الدوبة شيء سبب اللي قسمي من الدوبة عادك من الدوبة تبعهم بلادك دوا ما تسكون مغتوا ولا أنا مدة تبعت في عنا اللي قسم أنا مدة أنا حريص تبعنا شو سبب أقولي جاي ما أرجع لكن أنا غير مدة قلفين الله مقلب السمين مقلب السمين واقصى ويل كان وحن هذا إذن صوب النجنا واحد تدرين كان وبس أكل شوية ضد كم كوكاراتو ساي كريتيف تجلس فرك بليز جايز الله سبحانه والله بدأ فيديو أنا نجنا إنك استوى تشيل كيس في ذال بدنا نقرح بدنا يكون تران لكن أنا جالس لا بدأ أمبا سوق عالم لا بدأ أمبا سوق عالم إن شاء الله ولكن نقرب استكتينا رجينا نا أنا هنا مركز دي ما علينا نا بدك لو حان ربا إنه ضريم معركتي جعيل كينا ينحرستني وناكينا كرو سوق عادة درينسي أنا نجس عطان تيم حق مالو لأن حقها كويا عدو تيم كان شرفته بدن توسا ماركتي سو نيت جابين بكس بقول فيديو سو صار موقته مركه داوشديس اني كرو قعدان ربنا ان توستان ان ماركتي اقونسيغا سينيسان كرياتيفيتيس جايز ادو ماسنتين رنتي انا وحندي لها اي ثينك بالشدا او باهن دسك نوعان او كلا سو مركه از دي ريجلين وحيله فربدن بالشدا عاونيا سو سي جود جاب اند كيپ جوين ولكن عبد الله كانو marka aad dhexgasho commentiyadiisa iyo videoyadiisa 99% waxa u badan turkey marka soomaalida qaybteeda ma maqan ina ismoojisan oo idinka arka idinka calanka tuuray idinka af Soomaali qoraya idinka dhirigelinay because dhirigelintu wuxuu ka helaa turkida marka markaas waxaan jeclahay xataa waxaan ogaanayaa marka idinka badan uu idin arko inuu af Soomaali ku bedeli doono sheekada oo af turkish ku ii sheegayto oo turjumaan oo dhigayo sabqaado kaya fartaa kuri fiiska haday ugu bataan turkish leeyeen idinka soomaalina daas xil qaantin uu ka badanayaa uu ka badanayaa waana ka badanayna kaas oo ka badanayna asbadna dhug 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 turkiya ka badanayaa fanka soomaalida oo ka badanayna soomaalida adduunku waxay ku taa inta fiiriya walaal aan ku aan waligaa la fiiriya ana ku doon baa ku dili kara haa walaal horta aan badanahay oo badanna waligaa la naceebin aan badanahay oo badan aan baan bas ku sheegay adduunka kale kuma lama hadlayna fiiriya adduunka chinese marka la hadlayna waxa la chinese baana noo ku lama tartami karnaa didan laakiin waa turkish ka badanna ka badanna turjumaayaana soo raadiyaan ka badanna ma bulshada turkiyanka ka badanna afka ma laga jeedruba aan ka badanna kusoo I think waxay ila tahay bulshada in dhirigelin fara badan bay u baahan tahay markaa bulshada aan faacayeen waxaan leeyahay hala sameeyo Burada bir şey yok, hiçbir şey yok muydu ya? İyi misiniz? İyiyim, iyiyim, iyiyim abla. Gel, gel şöyle, gel. Gel. Rahatsız önemli. Ettim ama. Yok, yok, önemli değil, gel. Sen onu bana ver istersen. Tamam abla. Teşekkür ederim, ben oturdum. Ben neredeyim şu an? Sen şu an Kadıköy'desin, sen tek misin? Yalnız mı geldin? Aynen, yalnız geldim ben. Rica yardım ettiğini sildim, teşekkür ederim. Rica ederim, her zaman yardımcı olursun. Yok, ben de tekim. Dolaşmaya geldim.
oturuyordum. Seni böyle görünce üzüldüm açıkçası. Tamam, teşekkür ederim abla.